dawladda aanu ka midkana ay hadda jirto nabad iyo nolol in ay sidaa magaceeda ka muuqata ka shaqayn doonto nabad iyo nolol oo labada xabe Soomaali maanta u baahan tahay. Aniga wasaarad ganacsi ahaan iyo warshadaha waxaanu ka tirsannahay qaybta nolosha, in nolosha ka shaqaysa. Dabcan afar tubood baan nahay. Saddex ka mid a waxay ka shaqeeyaan ku dhowaad nolosha afarta tubood, waxaana la dhahaa tubta dhaqaalaha, tubta amniga, tubta siyaasadda loo dhan yahay oo dalkan dimuqraadiyad iyo doorasho xor a lagu gaadhsiinayo, dastuur lagu qorayo, iyo tubta arrimaha bulshada. Tubta noloshaan hogaamiye u nahay annagu inaan dadkaa nolol u keenno, shaqooyin u keenno ayaan madax ayaan qayb ka ahay, weliba wasaaradaha ugu xoogga badana. Sannadkii la soo dhaafay dawladdu way xisaabtantay, qorshe adagna way samaysantay. Waxaan dhihi karaa masaafo dheer ayay socotay. Sannadka 2019 ama 2019 waxaanu u ballansannahay inuu noqdo sannadkii waxqabadka. Laba sano ayaa dawladda nabad iyo nolol ku soo jirtay sannad isbarasho, Soomaali barasho, situation-ku siduu u socdo ayay ku soo jirtay sannadka hore. Sannadkii labaadna wax badan baa la qabtay, mar walba waxbadan qabashadu waa dhinac socotay, laakiin qorshihii lagu soconayay ayaa badanaa la dejinayay. Labadaas 2019 waxna laka filayaa waxqabasho aan la qiyaasi karin. Dhammaan wasaaradaha waa diyaarsanna, qalabkayagii, qorshahayagii, miisaaniyaddii, aqoontii, waa noo wada diyaarsanta. Waxaa shacabka Soomaaliyeed naga sugaya waxqabadkii ugu badnaa 2019. Annaga wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaanu doonaynaa inaanu sannadkan yoolkayaga koowaad waxa weeye inaanu xoojinno wax dhoofinta, in dalka wax laga dhoofiyo, in la joojiyo lacagta badan eeyna ka baxaysa dibaddaynoo ka baxaysa, oo aynu balance trade balance samayno. Waxaanu ka codsanay ganacsatada Soomaaliyeed iyo aqoonyahaniinta Soomaaliyeed iyo dabcan Sominvest inay nagala shaqeeyaan sannadkan, in la isku dayo in dalka wax dhoofintiisa la siyaadiyo, in maadaama korontadu weli waa qaali laakiin laga yaabo inay intay hadda tahay kasii jabto, warshado la keeno si dhalinyartu shaqo uga hesho, in la sameeyo industrial zone meel u gaara warshadaha oo warshaduhu ay wax soo saarkooda magaalada halkay ku dhex jiri lahaayeen meel u gaara loo sameeyo, in sida dalalka aynu dariska nahay free zone meel oo badeecadaha adduunka lagu kala bedelo maadaama bad dheer aan leenahay la sameeyo. Waa haddaan soo koobo sannadka sannadkii waxqabadka weyn, waxaanaan rajaynaynaa kambaniyadu iyaguna inay dawladda awooddeeda adeegsadaan alaabta tayadeeda la hagaajiyo sida wasiirku hadda sheegay, shirkadaha cilmi baarista iyo dhiirigelinta maalgashiga ee Sominvest ay ka mid tahay nagala qayb qaadato. Waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay.